بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وعنو هناك سن داوة ديال ميالك استوهات شوكتان هل كان يوى مرقاتي تيفي كسو دوادة برامشك فلانقين تحوك تا عالمك تاريخ دوال لبي تبنك بشوك تو برسانت كاللوكو نفري لباتن داوة ديال برامشك قيبتان قوضة بدا اي ندرد ساري دوننا ديال لها حكمي ميو دوني يأين او يا بركة دحي ساري مدحوين اردوغان barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa waxaad kalood barnaamijka ku daawan doontaan wararkii ugu dambeeyay dagaalada culus ee ka soconaya marinka gaza iskacaabinta oo u jilba jabsaday ciidamada gumaystaha khasaare culus oo ka dhashay dagaalka maanta dhacay xibullah oo gula ka sheegatay duqeymo ay goordhow ka fuliyeen agaag ay kusugnaayeen ciidamada israiil bartilmaameedka israail ee iraan warbixin xiis badan oo arinta kusaabsan ayaad barnaamijka ku daawan doontaan ee soo dhawaada daawada fadlan haddii aad nagu cusubta nagu soo biir muuqaalka sheergarey aragtidaada qeybtoose comentiga ku reeba mahadsanid barnaamijka ayynu gudageleynaa intdex boqoabaiyo toddobaatanaad ayuu galay duulaanka gardarada ah ee ka dhanka gaza guutada alkasaamna waxay ku dhawaaqeen inay beegsadeen laba taangi oo ah markeeva iyo sidoo kale cagaf cagaf militari oo israaiil leedahay waxaana ay ku sugnaayeen xaafadda lagu magacaabo al jeniin ee bariga rafax waxaana gumaystaha iyaguna ay sii wadaan duqeymaha ay la beegsanayaan dadka shacabka ah wararku waxaay sheegayaan in xubno kamid a guutada alqasam ay dagaal kala horyimaadeen ciidamada israaiil weliba meele aysan filan kala soo baxeen iyaga oo u adeegsaday madaafiicda garbaha laga tuuro gaar ahaan qoriga loo yaqaano alyaasin boqol iyo shakaasoo wacdaro ka dhigaya dagaalada tan iyo markii uu bilowday dagaalka gaza wararku waxay sheegaaan in sidoo kale waxyle halkaasi ay kasoo gaartay ciidamada israel inkastoo iyaguna ay isku dayeen ina iska cabin sameeyaan hadanalaba taangi ayaa laga gubay taangiyada gubasadoodu waxaa noqdeen kuwa maalin walba dhaca iyada oo shalay iyo maalinti kahoreysa sida almiauswadi doonaan dagaalka xili isralna gaze ay u aqoonsatay furin labaad oo kliya halkafurinta kooaadna laga dhigay dhanka lubnaan taasoo ka dhigan in markan lubnaan burburinteeda loo jeestay dhinaca kalena haddii aynu eegno ururka xisbullah ayaa waxa ay iyaguna sii wadaan in ay beegsadaan goobaha iyo deegaanada ay degan yihiin ciidamada israel iyadoo dhinaca kalena ay duulaan ku qaadeen magaalooyin ku yaala koonfurta lubnaan kadib markii ay sheegeen in duqeymo xoogan oo ka yimid dhanka israil ay ka ta hortageen sidoo kalena israil ay sheegtay in ilaa ieen gantaal looga soo riday e, dhanka lubnaan waxay u muuqataa dagaalada inay noqonayaan kuwa sii coslaanaya iyado oo weli dhanka gantaalada iyo duqeymaha labada dhinac ay is dhaafsanayaan xafiiska warfaafinta militariga ee guutooyinka alqasaam ayaa goor dhow intaynu barnaamijka duubeyna daabacay muuqaalo muujinaya qaraxyada goob tonnel ah oo waliba la sheegay in ay ku xayirnaayeen oo ay ku jireen ciidamo iyo injineera israiil ah deegaanka alrayaan ee bariga magaalada rafax waxaana muuqaalkan uu muujinaya sida waxyelada ay usoo gaareyso dadkii halkaasi ku jiray dhinaca kalena ururka xisbulla ayaa goordhow ku dhawaaqay duqeyn in ay fuliyeen islamarkaana ay ku dileen askar israiil a ururkan ayaa sheegay in duqeyno gantaalo a ay ku garaaceen laba goobood halkaas oo ay isugu yimaadeen askarta gumaysiga israil gaar ahaan deegaanada lagu magacaabo khirbeed nafax iyo sidoo kale cafaryoval waxaana xisbiga intaasi ku daray sidoo kale in ay duqeeyeen saldhig isgaarsiineed oo ku yaalay kareen naftal halkaas oo ay gantaalo lahago ku rideen ama ay ku dhufteen dhanka kalena madaxweynaha turkiga rajeb dayib erdogan ayaa sheegay in israail aysan beegsan oo kaliya xasiloonida falastiin iyo lubnaan balse ay ka shaqeyneyso sidii ay u ballaarin lahayd dabka kasii holcaya gobolka waxauu intaasi ku daray sidan ma iska indha tiri karno gardarada israail waxaanan xaaladda kala soconnaa sirdoonkeenna ee ku aadan tallaabooyinka israil ee ku wajahan waddankeenna ayuu yihi erdoqan waxa uu tilmaamay in ay mudan tahay in laga gaashaanto ama la iska difaaco israiil inta dagaalku aanu meelo kale kusii faafin hadalkiisana waxa uu u muuqday mid uu ku durayo qaar ka mid a dalalka carabta ee waliba dariska la ah falastiiniyiinta amaba sidoo kale ku hareereysan israiil oo uu sheegay in weli iyaguna ay yihiin kuwo gacmaha ka laabanaya xaaladda iminka taagan inkastoo turkiga laftiisu lagu dhaliilo keliya in ay afka un ka hadlaan oo aanay qaadin tallaab ama ficil haddana inta badan madaxweynaha erdoqan iyo maamulkiisa waxay si weyn uga soo horjeedaan falalka guracan ee israil ay sameynayso qodobadan aragtidada daawada qeybtoose omitiga ku reeba mahadsanid markana aynu eegno warbixin xisa badan oo ku saabsan goobaha bartilmaameedka u ah ee israil ee gudaha wadanka iraan kadib weerarkii gantaalaha balaastiga ee iraan ay ku qaaday israil toddobaadkii hore su-aasha ma aha in israil ay jawaabi doonta n kale balse waa goorta iyo sida ay u ekaanayaan jawaabaha wasiirkadifac israil gallant arbacadii hore wacad waxa uu ku maray in jawaabtooda ay tahay mid lama filaan ku noqon doonto tehraan iraan waxa ay sheegtay in gantaaladeeda balaastiga ah ay jawaab u ahaayeen dilkii ay israa'iil dishay hogaamiyihii xisbulla ee xasan nasrallah iyo hogaamiyaha siyaasadda xamaas ismaaciil haniya iraan ayaa uga digtay dalalka kaliijka carabta oo qaarkood xiriir diblomaasiyadeed la leh israa'il in aanay hawadooda u isticmaalin weerar rogaal celis ah oo ay suuragal tahay in israa'il ay fuliso wuxa uu sidoo kale sheegay in waddan kasta oo ka caawiya isra'iil in ay weerarto iiraan loo aqoonsan doono bartilmaameed kasta oo ay iiraan ka jawaabi doonto kuwani waa qaar ka mid a qodobada ay ka firsanayaan maraykanka iyo israa'iil ee ku saabsan jawaabaha la siinayo iraan xukuumadda washington ayaa horey u shaacisay inay qa ka soo horjeedo tallaab kasta oo israa'il ay ka qaado xarumaha nukliyerka ee iraan doorashada madaxtinimo ee maraykanka ayaa waxaa ka harsan wax ka yar afar toddobaad xaaladdan oo kale aqalka cad ma soo dhoweyn doono weerar kasta oo lagu qaado xarumaha shidaal shidaalka iraan oo saameyn ku yeelan kara qiimaha shidaalka sidoo kalena ma ahan qatar bariga dhexe xulafada israa'iil waxay ku baaqeen in is-xakameyn kadib weerarkii iiraan ku qaaday israa'iil bishii abril ee sanadkan marka loo eego ballanqaadka waxay u muuqataa in xukuumadda netanyahu aysan wax niyad ah u haynin inay ka laabato go'aankeeda iyaga oo gacan ka helaya sirdoonka dayax gacmeedka maraykanka iyo basaasiinta moosaad ee iiraan milatariga israa'el ayaa isha ku haya bartilmaamayda badan oo gudaha iraan ah weliba kala duwan oo ay kala dooran karaan kuwaas oo loo qaybin karo saddex xeer bartilmaameedyada caadiga ah ee militariga bartilmaameedka hore ee u muuqda ayaa noqon doona saldhigyada ay iraan ka soo tuurtay gantaalada balaastiga ah ee gaaray isra'el marka taasi waxay ka dhigan tahay in la bartilmaamaydsado xarumaha taliska iyo weliba kontaroolka haamaha shidaalka lagu shubo iyo baqaaro loo dhisay keedinta hubka waxay sidoo kale bartilmaameydsan kartaa saldhigyada ciidamada ilaalada kacaanka iraan iyo sidoo kale nidaamyada difaaca hawada iyo baytaryada waxaa kale oo laga yaabaa inay israail isku daydo inay dilaan dadka muhiimka ah ee kulugtaleh barnaamijka gantaalaha balastigada ee iraan bartilmaameedyada dhaqaalaha tawaxay kamid noqon karaan bartilmaameedyada kiimikada iraan warshadaheeda korontada iyo suuragalnimada waaxdeeda maraakiibta si kastaba ha ahaatee tani waxay noqon doontaa tallaabo aan la jeclaysan marka lagu eego indhaha dadka iiraan maadaama ay ku kaciso khasaare aada uga badan nolosha rayidka marka loo eego weerar kasta oo lagu qaado militariga seddex bartilmaameedyada nucliyerka tani waxa ay u noqon doontaa tallaabo weyn oo ay israaiil qaado hay-adda qaramada midoobe u qaabilsan ilaalinta nukliyerka ayaa xaqiijisay xaqiiqada ah in iiraan ay kobcinayso yuraniyumka oo aada uga fog labaatan boqolkiiba looga baahan yahay awoodda nucliyeerka rayidka isra'il iyo kuwa kale ayaa ka shakisan in iraan ay isku dayeysa inay gaarto goobta guusha halkaas oo ay awood u leedahay in ay ku dhisto bab nucliyer ah muddo aada u yar liiska israa'il ee bartilmaameedyada nucliyerk iraan waxaa ka mid ah barchin oo ah xarunta barnaamijka nucliyerka militariga iran, militari iran warshadda bonab ee tehraan iyo sidoo kale ramsaar iyo sidoo kale xarumaha waaweyn ee nucliyeerka ee busheer nantas iyo sidoo kale is-fahan iyo fardo haddaba maxay noqon kartaa jawaabta iraan qeyb ugu weyn ee ay israail xisaabta ku darsanayso waxay ka koobnaan doontaa isku dayga in la saadaaliyo jawaabta iraan ee argoosigeeda iyo sidii loo fashilin lahaa iraan ayaa ku adkeysanaysa in weerarkii talaadadii horey uu ahaa dhibcayar laakiin waxay ka digtay in ay ka argoosan doonto haddii israa'iil ay qaado tallaabo dheeri ah madaxweynaha iiraan mascuud ayaa sheegay in weerarkii ay qaadeen oo ahaa in yar oo ka mid a awoodahooda oo keliya ciidamada ilaalada kacaanka iiraan waxay carabka ku adkeeyeen oo ay sheegeen in haddii israa'iil ay ka jawaabto ficlada iiraan ay la kulmi doonto weerar burburina iiraan ma ka adkaan karta ayaa layidhi israa'iil militari ahaan ciidanka cirka iyo hubka ay haystaan waa kuwo gaboobay oo burburay difaaceeda hawaduna waa mid aan la isku haleyn karin waxaanay ku qhasbanaatay inay la dagaalanto cunaqabateyn adag oo reer galbeedku kusoo rogeyn sannadihii lasoo dhaafay laakiin weli waxa ay haystaan gantaalada balastiga iyo kuwo kale iyo sidoo kale diyaaradaha kumaatiga u kacay aan duulyaha lahayn iyo sidoo kale tiro ka mid ah kooxaha iskacaabinta oo isbahaysi la ah ee bariga dhexe gantaaladeeda ayaa si fudud u bartilmaamaysan kara goobaha ay deggan yihiin israa'iiliyiinta halkii ay markii xigta la beegsan lahaayeen saldhigi ciidan weerarkii laba kun sagaal iyo tobankii lagu qaaday xarumaha shidaalka ee sacuudiga oo ay geysteen maleeshiyaada ay iiraan taageerto ayaa muujiyay sidaay ugu fududdahay iiraan inay weerarto dalalka deriska la ah ciidanka badda ee ilaalada kacanka ee ka howlgalay gacanka faris waxa ay wataan raxan aada u badan oo ah doomo yaryar oo gantaalo ay ku rakiban yihiin haddii lagu amro sidaas waxay sidoo kale isku dayi kartaa in ay miinada dhigto marimbiyoodka hormus taas oo carqaladeyn karta boqolkiiba labaatan dhoofinta shidaalka adduunka maalin walba taasoo burburku ah dhaqaalaha adduunka dhanka kale waxaa jira saldhigii ciidan oo maraykan ah oo kor iyo hoosbaxeebta carabta ee gacanka farris laga bilaabo kuwey dilaa cumaan iraan ayaa ka digtay in haddii lasoo weeraro aysan keliya ka aargoosan doonin israa'el balse ay beegsan doonto waddan kasta oo taageera weerarka haddaba daawade maxay kula tahay aragtidaada fadlan qeybtoose commatiga inoogu reeb muuqaalka shier garey si uu dad badan u gaara maxadsanid